kaaga gargaaray. Ilaahay kaaga gargaaray. Stitch. Samir mooji. Ina samirta muhiim. Stitch aya. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waan salaamay dhamaan akhyaarta sharafta leh meel kasto joogtaan. Waxaan rabaa halkan inaan ku soo gudbiyo abaa Soomaaliyeed iyo wiilkiisa oo ku nool Guraceel, kuwaas oo ka cabanayo faquuq lagu sameeyay. Soomaalida kulli waayadii hore iyo hadda dadku waa kala duwan yahay. Waayo Soomaalida kali ma aha adduunka dhanba waxa ka jiray wax la yiraahdo adoonsi iyo dad gooni loo faquuqo, balse adduunka arintaasi waa la dagaalay, meeshana waa laga saaray. In qof adoonsado, in qof gumaysto, iyo in mataqaanaa qof la heeb sooco. Weliba diinteena Islaamka iyada xilligii uu soo baxay Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasallam ayuu arintaasi si weyn ula dagaalay, in qof Islaam ah, qof kale Islaam ah, in mataqaanaa uu heeb sooco, uu heeb sooco ama qabiil uu mataqaanaa ku fogeeyo. Waxa kaliya ay dadku ay ku siman yihiin ay tahay taqwa, sida Ilaahay uu noo sheegay. Waxa uu kala sarreeya ay tahay taqwada. Hadaba arintani ka dhacday Guraceel ayaa mataqaanaa waxa ay ku qotontaa guur. Dadka sida mataqaanaa iyaga laftooda ay sheegeen ama lagu yiri waxa tihiin tumaal. Dadka birta tumo waa warshadda kaliya wax soo saartay Soomaali ee leedahay. Waa dadka ugu sharafta badan markii aad eegto. Maxaa yeelay wax soo saarkooda ma lihiin dadka inta badan ma laha, waxa mataqaanaa dadka wax ku soo saartaan. Balse qof kastaba qof wax u soo saaraya ee warshadaasi leh waa qofka dadka u sharafta badan. Maxaa yeelay dee arin adiga aad ku dhiiran karin, aad samayn karin, mataqaanaa uu sameynayaa midida ku sameynayaa, wuxuu ku sameynayaa saxankii, wuxuu ku sameynayaa maaha digsigii, ibriiqii, wax dhan. Marka wax la dhayasan kara ma ahan. Marka qofkii isaga ahaa ee arinta ayada sameynayay ee warshadda ahaa, in aad faquuqdo wax macquul ee mataqaanaa ma aha. Waynu sameyn jireen Soomaalideenna, waa dhaqan mataqaanaa ay Soomaalida qaar ay sameyn jireen, inkastoo gobollada qaar aan laga aqoonin. Weliba hadda qisadani ayaa mataqaanaa waxay ku qotontaa wiilka ayaa waxa uu doontay gabar in mataqaanaa uu guursado. Markii reerka ay u tageenna la yiri idinkeed madwaalintiin maxay ku dhacay? Soo dadka meena dhalan, dadka ka dhalatay maad ka guursataan idinka oo tumaal ah, idinka oo tumaal ah ama gabooye ah, maxaa amad seed gabadhaana u guursan kartaan se ku dhacdo? Xaaladii matii ay kasoo tageen oo intay suurida geeyeen loo soo canaantay kasoo tageen laga daba yimid oo weliba hanjabaad loogu daray. Gabadhina mataqaanaa tarxiil iyadana mataqaanaa loogu hanjabay waa la dirayba Kenya loo diray, gabadhina waa laga diray meeshii si aysan ninkan aynan isku arkin mar dambe. Marka kolley dadkaasi siin bay u fikirayaan, laakiin waxaan dareemi karaa in weliba ay ku yar tahay diinta Islaamka barashadeeda. Lowla qofkaas isaga ee diinta Islaamka uu aqoon lahaa ma uusan sameyn lahayn arrimahaasi iyo kuwa lamid ah. Xilli hadda la heeb sooco lug ma jiro. Qofka in markasta oo diinta uu barto waa markasta oo mataqaanaa uu ka fogaanayo caadada ay dadka jaahiliinta mataqaanaa ay leeyihiin. Marka qisadan iyada ah waxaa mataqaanaa si fiican oo sheekeynayo aabaha dhalay wiilka weliba ay ka muuqato murugo walbahaar. Maxaa yeelay meeshii uu joogay 50 sano ku dhowaad isaga suu sheegayo 30 sanaan joogay buu dhimasha ayda yaan ku noolaa. Cunugan isaga ah ee hadda gabadha doontay meeshii uu ku dhashay weeye, ninkii isaga ahaaba halkii iyada ahayd mataqaanaa ayaa lagu heebsoocayaa oo la leeyahay adiga oo tumaal ah, biraha tumo, biraha adigoo biraha tumo, waa warshadda wax soo saaraysaya yaa lagu leeyahay si aad gabadhaayada u gursan kartaa. Marka taasi macquul maah, wax dhici karana ma ahan. Bal adigu laftaada bal qiimee, laftaada qiimee. Adduunka waxa dadka ay sharfaan ay waxayaan waxa weeye waa dadkooda wax soo saaray ee maskaxda Ilaahay siiyey wey. Birtan la tumayo iska tun maaha, ee waxay u baahan tahay khibrad iyo aqoon bay baahan tahay, qof kastana ma qaban karo. Marka waxba hadal yaan idinku daalinin, bal aan mar idinku wareejiyo laba eray oo ka mid ah wiilka iyo aabaha oo isagana si fiican u faahfaahinaya arrintani. Arrintaas waa jirtaa, gabadhiina waa noola diiday, suuriyadiina waa nalaga qaada waayey, xoogaa yaroo ficilana waa nalagu sameeyey. Waa gartay kaligeeya oo qof ila soconaan waxaan u imid duqii awoowaha uu ahaa gabadha.
واقرت أبهد ما أوسجوه واقرت مركام إمد وحان الور سواء توسيجي وحان الور يورن واحد دعي مم قشي وامق ليوري ليه قال لي ما نكودا سبفلان كودا وحان كره وحان كودا سي سومالي دا قينو كودو أي إناد إلى هذا الشو واقرت أنا رباه مركان إري وحو إري هذا الهدى مفرنا أي هذا مفرنا مفرنا أي تدور حلي أما وحك لقاتي ودده شي سهول واقرت حل ورا حله أما وح كل قاتا ودته شيس واقرت في الشيس الماهن نبدل ماهنه واقرت قاب أنا وهدر أما وح كل قاتا ما قرنا يور واقرت تاس وح يقول تري كبرنا محرنا محرنا كبرنا محرنا محرنا ويقول تري واقرت كبرنا محرنا مركو يري وحان تجي ويل كانوا إبت وحان وذاتك كبرنا حري إيه كان واقرت wadaadkii ka badhaxiray aan oo ii keenay siyaadna waan u yeeray odagii waan u yeeray waxaan ila bal sheeqo wixii aad xirtay haday baadil ahaayeen duurka ilaahay aan marahay ii sheegay waagart oo sharcada ay waafaqsanay waagart wadaadka ka badhaxiray culimada gurceel joogta wadaadka ugu intiraafka badan waa waagartay marka adiga aad raadinaysaa marka wadaadka ha een waxa kugu kulifayay inaad aabahaas aad shiiqii gabadha xir raadisay ha inaad qanciyo sid qoyska gabadha inaad qanciyo aan aad raadinay qoyska gabadha ha waagartay wuxuu wiri wadaadkii walaal hadlay wuxuu rasiyad macnaadi qowey hay gabadhaadii heblaha ninkii xiray aan ahay waagartay la xidhin ninka een dadadaas kale in mar u kurgelayna tan ka dhamaaneyna een marka maadaaba tiraahday een sharci islaamna kala geeymaayo oo dad walaalaha wada dhashabaana een maxay kugu jawaabeen qoyskaas maxay u jawaabayaan gabadhii baa wadarnay yali gabadhii xagee loo dirtay keenyaan u dirnay yali keenyaan ku suganta keenyaan ku suganta haye marka een aaba Soomaaliyeed aad een da ahaan imsa ba jirta konton aan jiraa aniga kota kaasana marka xageed ku nooleeyay konton kaasana gurceelan ku dhashay gurceelad ku dhalatay ha wararkana waa maqli jiray laakiin lin baraf karay ma hayno askariyan haya waxa garta ha ciidamadii maxamed siyaad barre aan aha wax baraf karayna iyo wax yaani qadarin oo kelmadan aan ku lahayn ma jir marka muddo dheer aad gurceel ku sugnay muddo dheer aan ku sugnay een waa dabcan wiilkaana waa ku dhashaa filay waa ku dhashaa intaas aad ku soo aragtay ha ayadu culimadii u qaaday sharciga soo istaag mid waa lagu xoogay waa dhacdadii saddexaad waaye mid waa lagu xoogay oo dadkan adarista ah midna waa midaas ninku isku xiray sheeqaaqo oo laga furay meeshaan waxa ku haysta waa kartay waa ka tan waa tii marka tan waa tii saddexaad tan waa tii saddexaad adayna ku qabsad ha anaya qabsad waxa ila soo dirsay anigu kalbalaha ay sheegayaan dadkan saddex nin aan u aqaan waa kartay saddex nin aan u aqaan ninka oo dareeqa oo taagan laamiga oo naaga xooga oo dadka wixii saxuna oo dadka dhibaatay midkan dhalan waqaanan hay een lidka ilaahay inta hantisiye karfanti afarta waarheed aan looga gadeyn ee culimadu iska wareysanahay aan u gadna ay leeyeen midkan dhalan waqaanan waqti ninka ilaahay wajigiisa ku ceebobana midkan dhalan waqaanan waqti ma garad waqti marka walaal een arintan waa waxaan u bandhigayaa ummada aqoonta leh ama culimada oo diinka ama dadka professorada ama dadka islaamnimada xabiibka u ah aan u bandhiga hadii intaasi ma taqaanay aan ooga imaado hadalka duqa iyo wiilka labaduba kulli waxaad ka dheehan kartaa wajigooda dareenka ka muuqdo iyo ma taqaanay walbahaarka qofka markii aad fiirsa physically aad dareemi kartaa murugta intaa la eg ma taqaanay qofka asaga ah loo geystay fiiri wiilka iyo gabadhu way jecel yihiin wiilkii gabadhu way jecel yihiin wuxuu leeyahay labadeeda indhood ba iga jeceshahay saa ee tahay aabihii gabadha dhalay baan u ogoleen laakiin markii biri intay mataqanaayo baxdo nin kale intay u tagto isagoon la amar weydiisanin iyadoo cunug xaaraan ah wadato la timaado cunugaasi muxuu noqonayaa haddii isaga u diiday inay guursato gabadha mataqanaayo waxay u dhalatay in mataqanaayo gayaankeeda ay heshay guursato iyadan gayaanki oo la timid waxay tiri aabo ninkan baa mataqanaayo raba waad u diiday haddii biri imanka mid xaaraana kuula imaata maxay noqonaysaa
تيرالي وخا نوقنيسا ما كوا عادي لكن اوغو ويركو اخر سيغيسو ما هيلي قفكاني وا قنغار هو قنغاري ان او هلغيانكيس اديغا كور ساغيو اديغ وخا ري او فيرس قفكان كو دين ما ليه اسلام ما يها ها مكو دقان كرا ها قف اخلاق لما يها بسم الله وفاتحه سوماليد هور حدي جيرتي غبر اما غنتي رغت كاغا جيرتو اما غد horta waa khald maanki godo yiraata ayda khald baheen laakiin waxay ka wadeen in adiga aad gacan ku heen karin inaad gacan ku heen karin oo qofka shaabo u leeyahay shaabadiisana uu doonay meel uu ku guto ama xalaal ha noqoto ama haaraan ha noqoto meel uu ku guto inuu doonayo xalaasha duu kula yimaado haaraam ku gudanaya adigaana ma taqanay yaa u xarseeday marka guud ahaan marka isku soo duubo waalidinta Soomaaliyeed fadlan ilmaha yahay cadaadin ilmu hadiin tuu ko sharfo kula yimaado wax sax ah waa inaad ku raacdo laakiin ma ahan inaad shardi ku xirto oo dhaama taqaanay kan waa reebal iyo kan reebal iyo kan isma guursana iyo waxaas ma aha diin ma leh akhlaaq ma leh sa diinteena fariso diinteena barasho inoo baahan tahay inaan korka wardiina ma anaga diinteena waan wardiina korbaanka ilaalinaa laakiin barashadeeda aad bay ma taqaan noo yartahay diintu inaan barano إنه أقول نقف حقا نقوله يكان كلنا انتبه. طبعا ده أنت أصلا كسوق ويا برنامج كان أنت برنامج كان متحكول منه نبدينا.